xal siyaasiya sool marka horeba lagu gaaay ee xal xooga laguma gaahin markaa mar walba waxaan leeyahay madaxweynaha waa in xalka siyaasigaa iyo isku tanaasulka aad ayaa ka fiican mar walba inaad dagaal wax ku xaliso horta abdla waxaan leeyay abdlahhalkaad martay cabdilaahi way kule ekoonaatee garxaajiis qarankan waanu difaacaa mana jebiyo waana dhidibada uu qarankani ku taagan yahay garxajis waana dadka ugu dhimashada iyo dhaawaca badan leh maanta ciidanka qaranka waxa ayaan daraa adig oo siyaasi weyna oo han siyaasadeed leh somalilan baan ka doonayaa inaad maanta qabiilooyinkii somalilan deganaa qabiilad er ka ah inaad tidraahdo qarankii jamhuuriyadda somalilan bay jebinayeen ugu horen waxaan telesnka cba kusoo dhaweynayaa ugaas cabdilaahi xariir xaaji diiriy gaaaguude arajisocbdaaaaaaaaacawaxaan doonaya hortaalkan inaan tacsi tiraanyalga diro dhammaan jamhuuriyada somalilan dhibaatadii halaybe kasoo gaaday gobolka sool magaalada laascaanood ciidankeena qaranka waxaalewiii halkaa ku dhintay iyo wixii kudhaawacmay dhammaan waxaan ilaaha uga baryayaa in ilaahay unaxariista wiidhintay wixiidhaawacmaynaaiaaswaa ga aiwaxaan doonay inaan ka hadlo klmad odhanaysa maxaa keenay haladka intan leeg ee ciidanka qaranka uu sababay inuu jaboaanklmtr laga soo saaro gbanuu waxaan aaminsanaaina siyaasad xumo tahay siyaasad xumada khilaafka keentay jabka intaa leegna inaan qaranka loo qaybin ee ay ka mas-uul yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudana musebiixi iyo jarankiisciidan waxaan u leeahay klmada ciidan omandarka iyo madaxweynaha ayaa aduunka mas-uula hadii guulaystaana iyagunba faankoodaleh hadii jabaana iybae marka waxaa leey labadiina loo dhaafimaayo cid kalena lagu eedayn maayo waxaanleeya madaxweyne

ibadanbalynmedadkan laslaynwaa dad sokeeyea waadad wadankeenala leh waadad walaaladeena sstm kal oo aan xoog ahaynalagu xaliya khilaafaadkane ha laga soo baxo o ciidanisagoonabad abgl eeninbadanwaaadmdmdiaaa marasa inumadaxweynaa jamhuad somalilaria aagnaiaadhacd

waynu fahmanaa oo dhibaato intaa leegoo dhaawac iyo dhimasho iyo maxaabiis iyo gawaadi aanadmilitrabsa inamaawaynu fahmnaa marka maamul xuma keentaybaan lenadhibaatada inta ugu badanealaaab whtaieaga hadlaa ciidanka iyo abaabulkiisa iyo oojintiiaiy tagediiqoatree omalilaabmatcnaaranmaraga ad

madaxweynaha <muchas> markii la yidi waxaa la doonaya inaad ciidankaaga kala soo baxdo meea lada goojacde inuu maqlaabay anaganalaahayd horena waaloo heega waayo dhibaatada maantaintaaimandoonta iyo ti hore udhacdamidnamaana mar horba lagu gaaay aagaaayaaolagu tg madawenaamuse kahoreye ku tageen einabaddlur marka mar walba waxaan leeyahay madaxweynaha waa in xalka siyaasiga ah iyo isku tanaasulka aad ayaa ka fiican mar walba inaad dagaal wax ku xaliso anugu waxaan aaminsanahay mar kasta waxa ugu daran ee adduunyada la isticmaalaa inuu dagaal yahay waxa ugu fiican ee adduunyada lagu wada hadlaanay inuu yahay isku tanaasul iyo wada hadal waayo dadkainu la dagaalamaynaa maaha dad wadankale ka soo duulay waa dad wadankiinala leh waa dadi nala dhashay waa ilmaad radeen waa la xalin karaya dhaqankaa alin karaya si kalaa lo dhigi karaya siyaasada wa looga sheegi karaya waxay tabanayaanbaa la eegaya markaa waxaan leeyahay mar kasta tanaasulka iyo iskimatika iyo wadahadalka iyo talawadaaga ayaa guul lagu gaaa waaaamisana oog waba lagu gaain in badanna rokaasika adlay raas inbadanbu somalilawareegstadladiisi heshiis fiicanbawadagaleenoo meel fiicanbuu marayay

aad iyo aad baanuga xumaahay dee waxaanuyarintaa ka waantow mar dabana midiah la soo fadiisan taasi waata cabdilaahi waxaanleeyay maxaa keenay siyaasad xumadan iyo alasiyaaada xumaatay ciidankeennan jabay omalilan khilaafka dhex yaala uaaamarkaan isweydiino in badan anuu maskaxeeda aan ka baaday waxaan arkay inuu jiro heshiis laba beelood oo somalilan wada degan ay wakhtiyo dhoweyto burco gacmaha isugu dhiibeen

shalay waa u dagaalamayeen oo dadkii waddankan xoreeyey maantana way u dagaalamayaan oo jiidday ugu jiraan beritoonana way u dagaalami doonaan addii alla ka dhigo laakiinse haddii khilaafka siyaasigaa la dawayn waayo tan iyo mid ka xumba inay dhacisaan u sheegayaa dhammaan dadka jamhuuriyadda somalilan ku nool waanaad mahadsantihiin wsalaamu alaykumwaramatula brakaat maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolg